akaiska adhiyjdhamaystira gasigii ama wixii aan ka tagayay aanan doonaynorajeynay watiga watigiisa ina alah inaan meel fcagaasiinsaaxadda siyaasada soomaaliya waa mid mar kale sabeynaysa ama sidii cirrilaacay oo kale falaashada u bixinaysa oo waxaa mar kale duruus siyaasadeed bixinaysa jubbalanta aanan weli dhinca dhulka loo dhigin tan iyo inta taariikhdan la xusuusan yahay markay isqabtaan dawladda federaalka ee fadhigeedu yahay muqdisho xilligan oo uu maamulka ku jira marxalad doorasho ah oo ah tan u gaarka dawlad goboleedkaasi waxaa diidma iyo kayladhaan afka labadiisa kala qaaday dowladda federaalka ee horay loogaga soo xirtay albaabada siyaasadeed ee jubbaland fillas soomaaliya diidmadeeda howlaha doorashooyinka ee jubbaland waa in ay si buuxda ugu kalsoon tahay in doorashadaasi uu si darito ah ugu soo bixi doono mar kale misna ugu guulaysan doono madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe kaasi oo shalay gudyada wadajirka ah ee jubbaland ka gaduumay shahaadada musharaxnimada si maalinta birit oo isniin ah uga qayb galo doorashada ay golaha wakiilada cusub ee jubbaland ku dooran doonaan madaxweynaha cusub ee jubbalan shanta sano ee soo socota doorashada jubbaland waxa aylayi hadda taageere buuxda u ah maamulka puntland qaar ka mid a madaxdii hore oo ay ka mid yihiin madaxweynayaal hore iyo ra-iisal wasaare hore iyo xildhibaanna ku dhow afartan kana tirsan golaha shacabka iyo sanadka waa aqalka sare ee dalke halka ay diidan tahay dowladda federaalka si gaar ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisal wasaar xamse cabdibare iyo xubno kale walow uu afkiisa kala qaadin guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sareeya heer qaran dhanka saaxiibada caalamiga ah oo u badan wakiilada yurub iyo xafiiska qaramada midoobay ee muqdisho waxay aragti ahaan la qaateen dowladda federaalka oo waxa ay dhowaan ku gacansiiyeen dowladda soomaaliya diidmadeeda halka ay u gacan haatiyeen axmed madoobe uguna baaqeen doorashooyinkaasi inuu hakiyo dibna ugu soo laabto muqdishadii uu maalmo ka hor ama toddobaaddii ka hor cagihiisa uu ka qaaday dhanka waddamada dariska ah marka aynu eegno kenya oo hadda iyo horeba heshiis iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed ku dhex lahayd dowlad goboleedka jubbaland afka ayaa juuqda gabay oo khilaafka diidmo iyo aqbalaadba waxba maysan ka soo saarin iyo doorashooyin ka socda hase yeeshee dowladda etoobiya oo horey khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa jirta saraakiil militari oo ka soctay etoobiya oo toddobaadkii hore bilowgiisii aqalka looga armiya jubbaland ee magaalada kismaayo kula kulmay madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe si weliba dadka rogroga siyaasadda soomaaliya qaarkood waxa ay sheegayaan marka ay soo idlaadaan kadib doorashooyinka jubbaland inta saaxiibada la ahna ay kala qayb galaan caleemasaarka madaxweyne axmed madoobe ama ciddi ku guulaysataba ugu dambeen uu xaalka ku soo ururi doono heshiis siyaasadeed oo dhexmaraya jubbaland iyo dowladda federaalka sidii horeyba loo arkaywaaaeeg aymaaikelkaaa oo xawaarihiisu yahay labaatan migabit sber second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah